sawirkan naxdinta leh waxaa laga qaaday macluushii 1993 ka dhacday dalka South Sudan oo xilligaasi Sudan kamid ahaa. Waxaa qaaday saxafigii ama sawir qaadihii weynaa ee Kevin Carter oo South African ahaa. Waa cuumad ama dafe rag dhowr ah oo dhararaysa inta gabadhaas yar ay nafta ka baxaysa si uu cuno. Sawir qaadi Carter oo sawirkan cajiibka ah qaaday ayaa meesha iskaga tagay markuu dantiisii gaaray oo uu sawirkani helay. Isagoo isleh sawir qurux badan ayaad meeshaasi ka heshay, waxaana lagu daawacay majalada waaweyn kuwaas oo gudbinayay xogaha abaaraha iyo baahida iyo macluusha ka aloosneed amaba ka taagneed waddanka South Sudan si bulshada ama dadyooga dunida oo dhan ay gurmad degdega usoo gaarsiiyaan. Markii sawirkani lagu daawacay New York Times, waxaa ka yimid falcelin ballaaran oo ay bulshadu ku doonaysay inay ogaato halka ay ku dambeysay gabadhan yar. Wuxuu sawir qaadihi ku jawaabay in sawirka uu qaaday kadibna uu degdeg ku baxay maadaama ay diyaarad xilligaas ka tegeysay. Qof ka mid a dadkii su'aalaha badan weydiinayay wariyaha ayaa ku yiri, adiga iyo bahalkaasi maxaa farqi ah oo idiin dhexeeyey? Soo laba danaysta mayna ahayn oo midi kaamiro watay oo ahaa adiga, midna nafta ay ka sugeysay gabadha. Cidima xaqiijin in gabadhaasi yar ay dhimatay ama ay nooshahay weli, maadaama sawirkaasi keliya laga hayay. Laakiin sawir qaaduhu wuxuu hilmaamay in sababta sawirka loo qaaday ay ahayd in gabadhaasi yar ay caawinaad hesho, taasoo weliba uu u qaban karay isaga laftirkiisa. Waxba kumaysan ahayn inuu geeyo xeryaha quudinta intuu uga tegi lahaa bahalkaasi inuu cuno rabay. Sidoo kale, dad badan ayaa sawir qaadaha waxa ay ku difaaceen in sawirkaasi uu sababay in gurmad badan loo fidiyo waddanka South Sudan, haddii xitaa gabadhaasi ay dhimatana malaayiin kale oo caruura oo macluushaas iyo dhibaatadaas meesha ka taagneed ay ku heleen gurmad ay ku badbaadeen, noloshoodana ay dib ugu soo noqotay sidii caadiga ahayd. 4 bilood oo kadib, markii sawir qaadihii la siiyey abaalmarinta caanka ee Pulitzer Prize for Feature Photographer, Carter wuxuu isku dilay sunta carbon monoxide 27-kii Luulyo 1994, isagoo xilligaasi da'diisa ay ahayd 33 sano jir oo keliya. Dilkiisa waxaa loo sababay inuu xamili waayey falaashadii ama ereyadii cabsida iyo warwarka lahaa oo ay niyadiisa ku soo celcelinaysay, kuwaasoo ka imaanayay falcelintii bulshada iyo su'aalihii la iska weydiinayay sababta uu gabadhaasi yar cillad uga soo tagay bahalkana uu ugu daayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa in markii dadka su'aalihii badan ay weydiiyeen uu qaaday in si maskaxiyan uu iskula hadlo, iskula sheekeysto, taasoo keentay xitaa inuu cuntadii si wacan u cuni waayo. Waana mid soo dedejisay inuu naftiisa isdhaafiyo isaga oo isku haystay inuu ahaa eedaysane meel cidlaha uga soo tagay gabar yar oo saqiir ah oo uu awooday intuu sii socday inuu inta sii xambaaro meel uun amni ah geeyo uu ka badbaadiyo bahalkaasi inuu cuno rabay oo meesha ku sugayay ooba laga yaabay inuu cunay oo ay dhimatay. Sawirkan ayaana wuxuu ka mid yahay sawiradii ugu saameynta badnaa ee macluushii ka dhacday waddanka South Sudan laga diiwaangeliyey. Maxamed Xaajiraage ayaan ka soo xiganay warbixintan.